kala waxaynu ka sheekeynaynaa maanta oo inuu diirada saarayna aqabadaha kala qabsada hablaha la sheekaysta ragga xaasaska leh iyo hablaha dhibaatooyinka kala qabsata marka waxa tirtay sheekada ay la wadaagtay inaan saaxiibnahay waxay la sheekaysan jirtay inaan xaas la ah inaan muday wada sheekaysanayeen waanan dacruurtiisu dacruurta ka dhaxdhexe ay tahay marka sheekada muddo markay wadaagayeen buu inantu u soo bandhigay inuu xaas iyo caruur u leeyahay inantu waxa tir waan ka yar yabaalay haddana dhanna inankii waan ka doonayay waxay tiri waan ka gudbay inay gabadhiisa uu qabo aan kula socdo waxay tiri rabiirow wixii igu qanciyay gabadhina inaanay soomaaliyeedba aanay ahayno ay hindiya tahay deetana aan uga dhowaanayo dee gabadhaasoo annagu waanu dee isku soomaaliya isku qabiil iyo waxaas aanu nahay adigoo gabadhan waa gabadha jaanibadaadu inaadeertay baa tahay ayuu igu qanciyay bay tiri markii igu qanciyay gabadhan waa hindiyadooda soomaaliba maaha innaga ilmaadeera inankii sidii baanu xiriir ku bilownay sidii baanu kula sheekaysanayay ninku waxa jira maraykan buu joogaa gabadhiisuna waddan kale ayay joogtaa markaas waxyaabihii kale igu qanciyay waxaa ka mid ah hadday iskugu wadanba ma joogaysaane adigu anaadi la noolaanaysaa iyo waa kano anna waxay tiri dee wax badan baa iiga dhex muuqday meesha iyada hada waxaa jira inkay sidii baanu sheeka ku bilowna waddanku yimi waanu is aragnay ifridii baanu is arki jirnay waxay tireen inanku markaanu soo sheekaysanayno taleefan baa kusoo yar dhaca taleefankii intuu yar foorariyo buu iga yar baxaa joojiyaa gaari hadduu socdo hadduu fadhiyo u kacaa taleefankii buu qabtaa wuu kusoo hadlaa wuu soo dhammaystaa wuu soo noqdaa haa qof baan la hadlayay walaalkii baan la hadlayay naadeerkii baan la hadlayay caruurtii baan la hadlayay reerkii baan la hadlayay markuu idhaahdo waxay tiraa aniga culays ayay igu noqotaa mar alaaliy markaa idhaa ninkaasi reerkii baa isoo wacaya ayuu culaysi fuulaa oo dee ilawa ku gashay marka horeba inuu reer leeyahay maxay markay aragtay tiri ninkii waan yar jecelayo gabadhii kale yahaynaasdumarku waa cajaayib dumarku saamiya waa cajaayib aad iyo aadi waxay dha jecli beerka jecli de ninkiina way rabtaa haddana telefoon kusoo dhacay telefoonkan kusoo dhacay markuu idhaahdo reerkii baan la hadlay ay waxay tiraan dareemada qofkani layla leeyahayba oan keligay baa lahay culays xadaafa aad iyo aad annaga waxay layla yeesho dema aanan jeclayn bay tiri se waa nasiibke waxay tiri maalinkii dambe buu annagoo wada socona buu gaariga taleefkiisa dhex tegay waxay tiri taleefkiisii bay soo wacday wax dee heblayo my life my sweet wadnayaaliya wax sawiran yihiin waxay tiri muraayadii washalay mooye daraa ayaa qaca jiray al wejigii baan bedela wuu soo noqdayo de tiima manaa xaawadii laga tegayba meyhi de wejigan u bedela bay tiri laakiin saamiyay inkaa dhex kale ku qabsan ku qadimaysay mar hadday meesha taallo inay muraayadu iska kaajabto maaha baalkayna sarare rabiiro waa cajaayay dabeetana waxay tiri tiwjiga bedelan yuhuu soo noqdanaa heblaya maxaa kugu dhaawsoodiin ma ka faraxsanaayo waxay tiri wuxunbuu arkay misikoolada waxay tiri wuu dareemay inay halkan wax ku jiraan deetana waxay tiri taleefankiibuu iska dhigay imuu dareensiin inuu dee waxaanaan ka xumay uu ogaaday haddana maalin dambe bay sidiisa leegi dhacda bay tiri dee furkan tuuray bay tiri markay tani macaan tahay sweet tahay anu maxaan ahay waxaan ahay bal ii sheegde waa digan tan loof iyo wax ku qorqorte tahay mid mucjisaabay ahayd be iyadoo soo xiragelin bay sii xijisay be iyadoo banaanka joogta ay sii hinaastay naqta ka jartay dabeetana waxay tiri de waxay iska yar doonaysay nin dee gabadha horena aan jeclayno dee baliyada jacayl iyo wax iyo ma garanaysaa iyo khaamiya raamtiyo dee noqdo reerkaasina reerkii weynaa iyaduna jacaylkii cusbaa iyo farxadii iyoamiyaraamtadee wixiiba jacayl hore bay dhex gashay waxay noqotay qof inta horday orday dewada loofloof iyo jacayl iyo kalega dee reer dhex galan bay noqotay gabadhii waxay tiri muraayadu waqac de maalinkii dambebaan anigan ku wuri wariya anu maxaan ahay anan jacaylkaagii ahay maan loofkii ahay maxay
هل كيفان ضوت كفر تبيتري وإليا بيساسو إي إيدا ورطا واحد تروح وحن كولي برارتا مقع عانيق بابي مقع عالكن كوي يالا إيقا بابي يوضي مقع عادي يكو قول نكا من تليفي كيس إيدا نعاهاي ستاويتري نكي يا نهالي تليفان كيغان يرير كيغان يا أمور هايغان دينا ورا عليك بح وارك بحماية ورطا بالمقع عانيق بابي هدنا مدة بابان كير دردريم كيو تليفون بدن كو هادلي كيو او مغران ايسا ان هذا لو في حفي عن كو هادلي او وخي با تي كونفيوس كو نوقدا باي تري تينا كو حي تري انا ربو جعل بان هدنا او غهري انو غبر كلي يرير ليهي مغران ايسا تي سيدي با ان كي كو كلا هادني سيدي با انو كو دمايناي سيدي بان دي هنا سدرتي aanu ku kala tagnay wiilka sidii baan u deynaa sadartii aanu inankii ku kala hadnay aanu dad uga haray inuu inankaasi aan reer leeyahay iyo jacayladii gabadhii hore uu jecel yahay iyo inay loo fufi saaran yihiin taxriirkayga intaas aba garaafatay marka shirkaduna waxay qisadani ka waramaysa dumarka hablaha dambe ee la sheekaysta raga xasaska hore la isamee horta soomaad wax taa birgul xajir jir wax la jeey ku qabsay ku qadimaysid marka mar haday sheekada ku qabsay ku qadimaysid taagantay iridana ay taaganta wali aan qofka albaabka ka soo gelin macnaheedu waxa uu heeyaan way fursad buu haystaa qofkaasi uu dib ugu noqon karo ama hore ugu soo socon karo laakiin sheekada nuxurkeed waxay ahayd xataa iyadoo banaanka joogtay telefoonki ku haysatay taa macnaheedu waa waxa weey carqalad kale babi ha markay rabshad gaal kula soo tooray darbiro isagii ba markii hore aan oran denna reerkayga waan jecelayo aadnayna ku jecelaan doonayay eeday ku yireenaga adeesno wixii u dee dhuubay sheekadii u dhuubay de markii dambana way ku balaadatay un baan oran karaa anigu marka aniga laftaydu waan ku raacsanayo de nin reer le booskaaga ma banaanaan aaminsanahay dooftu waxa la yiri soomaadub ku xitraadaan reer dambu guura marka mar hadii in de hawshaasi ay horta iridiiba ka noqotay ani laftarkeedu waxaan leeyahay waa ku sii maca salaameen aadan ku salaam واو اسبيلكي سو فيعي صاحبي ودكيشي سما ما شاء الله صاحبي ما عادش بصل واحد كل شفت حل مفرم 10 دولار بعد كل شبان كرتها شن بعد كل شبان كرتها شن يتون بعد كل شبان كرتها لبعد تن بعد كل شبان كرتها